نبدا ايه نحرست برنامجتي بكركينا توميلا جوجتان با كنا سو دوادا برنامج كارا او نو كويغينو هلكا قاديستا اي شيغين حبنا كاميدا غولها وكيلدا اما غولها بارلمانكا سوماليا و غولها دالكا دولتا فدرالكا سوماليا او شيغي ان اي كا قادي دونان هلكي او هي مدحويني حسن شيخ محمود او اي كوسو اوغين قودوبا دورو او ايو دليشينيان إن أي دون إن حلك كذا هذا تعصي وهاتنا أنت أبوين إك أوجن سياسة لنا عدل كصومالية برنامج إنكار كي وامدنا كويج دونه أو نكو فلقين دونه موشين كا أما حلك حيومين تا أي دون إياه إنك بدن صدحية سجاشن حبناد أو دون إياه إن أي حلك كقادر مدحوينها صومالية حسن شيخ محمود سقوط عن كجوابي سدوا كلنا ay jiraan dhinacyo kala duwan oo kala taageersan xilka qaadistan iyo sidoo kalena ka soo horjeeda barnaamijkani oo sidoo kale waa mid idin furan oo lagu tala galay bal in dhinaca kale dadka raayigooda ay ka dhiibtaan oo aan ku soo qaadano sida aad u aragtaan oo aad halkan ka gudbisaan raayigiina ku saabsan maadaama aan hore uga warranay xilka qaadista ay sheegeen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya وحمر خوجو رسان شعله بلنا هذه المقشيو يدو أي ترتي بشن أي نكشرنا أغسطس لبي أي تبان كذي أي صار صارن قدو بدورة أي كود دليسين إن أي حلك كقاضيان مدحونا على الصومالية أي سدوا كلنا وحى وكشوابي حسن شيخ محمود باقاسي كصويري صدحية سجاش الحمناد أو برلمان كترسن يدو برلمان الصومالي لوجي هين وكبدني هاي لبوب بقول أو حمناد طبعا سياسة عصب هاتن كسو بحدي سوماليا ما هميد آن هورا أسو مريد واسميد سانت كينا سور دافي بشي شنات سدونا كلنا إن كبادن بغل حبنود أو كاترسن قولها بارلمان كسوماليا يستو كلنا أغو باغين إن وحسن شيخ مدحويني حسن شيخ محمود وحلكا إسكا عسيرو عسيغاتين باغاسي ما ميل مرين وان الحلي حلكي خلاف كي حلقاسي جرين adaba barnaamijkan oo dhukeeyayno ayaa meel kasta oo aad joogtaan ba waxaan leenahay ku soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah ku saabsan mushinka ama xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya siduu yahay dareenkaagu ma taageersan tahay waxa la dalishay oo hore u baahinay ama saxaafadda badankeedu ba sidoo kale ay ka hadashay ma la socotaa oo ma taageersan tahay mise ka soo horjeeda markoo goorisa bal hadaba jawaabtii uu ka bixiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqaasi ka soo baxay منها بارلمانكا ويغوا إلا إيو نوري ساقاشد أيين إيقدونا وحاوكا جوابي داو شعبون كدبنا وانسكو صنغون دادوينها الصوماليات إني أغادان حقيقة ديسا يدبتيسا dalku wuxuu ka yimid meel aad iyo aad u fog horumar aad iyo aad la taaban karana uu ku tallaabsaday wax badanna waa ay ka dhiman yihiin waxaa ka warharay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka ay keeneen yiraahdeen mowshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha waxaan mar walba sidii aan hore u soo dhaweyn jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhaweyn mudan mar walba tixgelinteedana leh aniguna aan aad iyo aad u weynaynayo waajibkaas dastuuriga ah waxaa loo dejiyey in dadka soomaaliyeed iyo masaalixdooda iyo wanaagooda iyo dowladdisidooda iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen laakiin marna looma dhisin in uu carqalad noqdo ama caqabad noqdo waxaa muhiim ah in shacabka soomaaliyeed ogaadaan in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo xilligan lagu jiro dhammaadkii muddadii dastuuriga ahayd ee dowladda federaalk ee soomaaliya inay curyaaminayso ama curyaamin karto waxyaabo badan oo wanaag ah hannaanka wada tashiga iyo baadigoobka heshiis ay hay-adaha dastuurka ah iyo shacabku ka yeeshaan
هنانك اللوجا جود باي لبكون يلحق طبعا وح أصله آه كالسوني ده إس آمناد إيه وذا تشجع شعبك الصوماليات وأي هرك عيان أمام مثلا يعني هي أديس الدستور جاه قبيترك الدستور كه وهذا مال حساسي أمريو وحقوبة هي إلالين إيه مارين تاب جلين تفضل علين تدلك أو أيدنا مال جب جباء هذا مري ساهي وحقوبة هنتهي إلالمو يك التحديرس هولها أنويد من أي جدية كلا دون سيد دل كان ديمقراطي لوجا ديجلها فدرال لوجا ديجلها أمني إيد جنانشي لوجو هيل لها لما أنتود وحيقوب بعدين إن تحدر بدن المسؤولية ديري على إسكسار على سعود سيو حالة ضبطة دل كومريو أيدو أي واجب يقول تهاي إن مرول بحالة سان الشيخ محمود ويسقو دنكيسة كشرحي قبيضة أطها لصوماليا حلقاً لغت أي سوشي دين حبنو كمدا بارلمان كصوماليا ودوني إني سقا حلقا كقادان هدبا قبيضة سيو شاقي مدحوينة إيو الرمحة كسعودة دلق صوماليا ومركا حقيقة ليغو لوري إلا باتنكي سنوديو قد بيي مركا ليغو مغالا دمقدشو أي تايميشي أغو حبونايد أما حلقي أغو ناكسنيد إيا أي مريسي هدبا qabiyooyinka uu sheegay iyo arrimaha uu madaxweyne xasan uu sheegay ma yihiin kuwo ka badbaadin kara xilka qaadista ay sheegayaan xubno kale waxa sidoo kale daba aan idin daawatiin doonaa xubin kamida xubintii soo jeedisay in xilka laga qaado madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah waaxiliban abdi barre oo isagu kamida xildhibaanada hormoodka ka xilka qaadista ay doonayaan inay xilka ka qaadaan مدحونا دولة فترالك الصومالية حسش محمود أويسو لنكيسة إسكو الدفاعي قبيضة وشاقي إن أي صومالية ولي منطعي بلاينا يقن حلبانكا إيه جوابتا أولي سودو كلنا بحيي يودو سودو كلنا إنو درينكا ضدك كل رغن مغالوينكا بوصاصو إيه قردو أنو إدي سو قد بين دونو إيه دمعان قبلكا قل مدوك أما مدحونا مامون قبليتك قل مدوك ويساقونا لنكيسة عبدرايا aragtida uu ka qabo xilka qaadista xilligan ku soo beegantay waynu eegno daba xildhibaan Cabdi Barre xildhibaanadii dhawaan mooshinka ka keenay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga Karsan ayaa sheegay inuu madaxweynuhu ku fashilmay wax ka qabadka dalka xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa tilmaamay in hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha oo meel ka dhac ku ahaa mudanayaashii ka keenay mooshinka hadalkaas wuxuu ku bilaabay waa soo dhaweeyna baarlamaanka Soomaaliya ee waa hay'adda sharci dejinta inay xisaabtamaan inay cid kasta la xisaabtamaan waa arrintu soo dhaweynaya wada fiican buu qaaday wuxuu ka sheekeyay muxuu aha waxqabadka dalka la gaaray horumarka la gaaray ee maamulal isku ka sheekeyay muxuu aha waxbu ka soo sheekeyay hadalkii wuxuu ku xujiyay waa koox yar oo qaswadayaal ah oo dana siyaasadeed leh oo siyaasada Soomaaliya ku fashilmay arinta horta arinta sharciye ma aha aad baan ugu xumahay madaxweynihii Soomaaliya oo laga rabay asagu inuu hoggaanka wanaagsan tilmaamo inuu maanta baarlamaanka sharafta lahaa oo Soomaaliyeed oo cid kasta la xisaabtamay inuu ku tilmaamo waxaan qiimalahay inuu ku tilmaamo taasna waxaan leeyahay madaxweynuhu arinta horta raaligelinaha ka bixiyo xildhibaan Cabdullaahi Gadax Barre ayaa sheegay in mooshinka ay ka keeneen ay ku doonayaan inuu madaxweynuhu xilka ka tago xildhibaanadu tan kuma raadinayaan inay ama lacag ku helaan ama wax kale ku helaan ana waxa aaminsanahay waajibkooda ee dastuuriga ee loo igmaday ayay gudanayaan taasna waxaa caddaynaya shacabka maanta taageerada ay ka haystaan shacabka inay xildhibaanada daba taagan yihiin inay leeyihiin dariiq fiican baa ku socotiin hawsha qabta cabdullaahi cartan dhoore kalsan magaalada muqdisho xildhibaanadii dhawaan mooshinka waa tahay kaasi waa waxa daawanaysa in laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyagu ah kuwa sida weyn u wata xilka xayuubinta ay doonayeen inay ku sameeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u dalishinayaan qodobo iyo arrimaha ay sheegayaan ee aad maqleyseen hase ayatay intaasi kuma eko kaliya dhinacaasi waa dhinacii doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka iskaga dego iyadoo muddadii la doortayna aanay weli ka dhammaanin sidan ugu soo nahay sanadkii bishii shanaad ee sanadkii horeyna soo dhaafay ayaa in ka badan 100 iyo dheeraad xildhibaan ay sameeyeen in ay xilka ka qaadis soo jeediyaan
يقدون إياه إن الحلك كقاضان مقالدة دركتان ومجلة قرده أيين هذا بيجي دونا مجلة بوساسو أيه تدوينه يجو رأيجو كديب تي أيه نقار كسو عن دونا مجلو ينكا كل دوين دلك سوماليا أيه سوين لغو هذا الحياة حلك قاضستان يدو مخايدها يجو بحال سوي ما دبا هذا الحيس كوجو بدن يقدر كانوا يحيي حلك قاضستان يسوي شيء دين صدحية سجاشن كحبنوض ولا ليه؟ ما قاعد يقول عبد الله عبد الله أما بأي راتو مركا ليسكولي مادو قابط لغو عضينا يوا كلها شعب كهلك ليدا البرلمان كدلك سوماليا صدق لو حاحسين مدن إن قدوميها برلمان كسوماليا ومحمد عثمان جواهري ويسقو شيعي إن وصهر لقدونه مشينك أما حلك قادستا أي دنيا حبناها سي ما دام سيدا شرعي قدقيو أي حاق ليهين إن لقدوضو أموا وحا ويهي بويهي إن عد ونلو قادو أنا ديبو نقن نهضو مغالا دا بوساسو يرأيي دا يالا أو كمي دا مغالو ينكا سيدا وين لوغا حضل هايو لنوران كرو وحجر الدران ديرادو أو أيكا قبان أرنتان لفهان تيدا هداي تاي من مرين تيدا إيا هدي أي تايبا هكين تيدا با أن سوغا دانو قار كمي دا يدو وريهيغا مغالا دا بوساسو و فاطمة تحدر أي إنه سوق بسي. ما قاعد أبو عبد الله علي سقولي وحن شو عم يعرض بوساسو وحنو أركا موشين كلاك يعني ما دحين حسن الشيخ ميت للاسود ده هيو كوه بونا وقت كان وقت كور رأينا أي كان عن برلمان سبب توه مده رأي أي موقع تيح اللي يدي بتبدل كريس الوزارية شي بدنا إسقاب قبسي فرها بدنا قابب كي مدحوينوه ودقمي تلقى ايه كوها بوانا ايدين لغاك كانوا موشين كان مدحوينها وعلى صودا هين بانقبا هاد ما دامو حلقا انا ايه فهمين انو كوفاش المي حلقي لو ايه مدى مدحوينوه ايه هبكي وكوه قامين لها دلكا ان موشين كان لغاك كانوا حلقا انا ايه بوها بوانتا يدو انقبا ايه لصودا هين برلمانكو وحانا كوفلنا انا لهايد ما دامو موشين لغاك كانوا مدحوينوه انو سي استقالة ايساقو حلقا وقتاقو وريتشي انا حلقا انا ودك لو قبان كرتاي هو قامس وما تنتي بسم الله الرحمن الرحيم مغعيغو أبو بكر عيسى بن او جوغا مغالدا بوساسو هدا كان له فكر كيغا موشن كاس موشن صحه او مدحوينها دوله فدرالكا اه وكو فشلمي خلكي لو ان مدي امده سومالييد وحونا نودينن ان عدالت اهين احنا اه امدنا ان لهين ادحاد سياس انتصارك كو سوكوبيا حافظ الله السلام يا مقعي واحد يا فارح من السعيد موشنكا لقاك يعني مدحوينة الجمهورية فدرالك الصومالية موشنكا كلنكا أهل الوضوء أنا وحن أنا سنة إلى يامد خلدن صببتو أه وحل الجواحي اللي قدو رسالي هيسي اللي بدو كنو يلحي طوانكا دلكو وحل مراني إنو قلو اسبدل كاسو حد سجيد كفرحة بدن دولك مباهنا أنا وحتى غير سنة مدحوينة حس الشيخ محمود إلى دور شد إنه حكوك سياهي وحالي دا محمد على الرغم وحنا جوغة بوساسو فكر كي يقول حسن الشيخ محمود إنه سيجو إلا توتن سكستيكا كدب من عيد عن سبتينك وحواركا وحق الله من المسواسو وطان داد مقرنسا نقارة ولا سي العق محمد الرحيم أنا وحما قعي حسن على عمر جوغان ومقالة بوساسو أركتدي إذا موشنك بارلمانك صوماليا كيكين المدحوينة صوماليا أنا وحن قبا إن حل جس هدا أن لتشوجن محايا اللي مدحينه ذلك لبس سن كهرب وبربرين تكوب الله مركز على الربيعين كقبطان مركز أنا وما من سن بارمان كي مدحينا أنا وحبي صدامان بارمان كم هذا حدي رئيس الوزراء شيء شقين له ذلك لبوا كل عيتون كجارسين له وضم وضن كحورين لها سومالي سكين له أي جاريد مدحينا هنا أي جاريد أنا مركز وحن قبا مدحينه يعني ذلك قدم بس بدل أباهن هدا رو سنة كله مدحينا ودمي مركز اللي مدحينا هلا بدله Soomaali waxay rabaan in Soomaali meesha ay ka timid ay ku celiyaan nimanka marna xal uma hayaan Soomaaliya baarlamaanka weey dhibaatooyinka Soomaaliya haysta maanta waa baarlamaanka ma aha ra'iisul wasaar ma aha madaxweynaha madaxweynuhu duu qalad galay waa arkayeen madaxweynuhu qalad uu galay waxa la rabay in ka qabtaan saddex sano koor baa la rabay in ka hadlaan arintaas markaana waxaan aaminsanahay in lacag doon yihiin lacagtoodi way rabaan qabashada baarlamaanka qabsin bay qabaan qabsinki baa qabti waa qabaan magacaygu waa Cabdullaahi Cali Sugule waxaan joogaa magaalada Boosaaso soo qaar kamid oo iyagu ra'yigooda ka cabirayay aragtida ku aadan xilka qaadista ay sheegeen xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu haatan doonaya in xilka laga qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasina
sidoo kale ay jiraan xubno aan doonaynin waa aragti kamid aragtiyaha diyaala in Puntland iyo magaalada magaalada xeebeedka Boosaaso iyadoo isugu soo noqon doono dadweynaha kale oo iyaguna sida saaso kale u cabriyay raayigooda ayaa hadduu xajacla bal khadka telefoonka aridin furay idinka laftiinu aragtidu sidee ayay tahay sidoo kale nahay dastuurka u yeela dalka Soomaaliya waxa uu sheegayaa waxa madaxweena xilka laga qaadi kara oo kaliye marka uu galo khiyaamo qaran xaaladda ay Soomaaliya marayso iyo magaalada Muqdisho markaad ka qiyaas qaadato iyo dabcan adigoo eegaya dhinaca siyaasadda oo kaliya aan eegayne dhinaca horumarka deganaanshaha nabadda iyo waxyaabaha ka socda Soomaaliya ma gaadhay heer ay ka gudubto in baarlamaankeedu noqdo mid soo dhiga muushin ama xilka xayuubin iyadoo tana aanay ahayn tii ugu horreysay san horab u sheegana bishii shanaad ee sanadkii 2014 ayaa sidoo kalena xildhibaano ka badan 100 iyo dheeraad ay sheegeen in ay doonayaan in uu is-xasilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raayigaagu muxuu yahay adigoo si hufan u dhiganaya raayigaaga isla markaasina cabiraya dareenkaaga oo degan ayaa xaq u leeyahay ku soo dhawaabare barnaamijkan gaarka ah aan ugu talagalay inaan ku eegno xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatan mooshinka iyo xilka qaadista madaxweyne Xasan uu yahay ka ugu weyn ee la hadlayo barnaamijkana waxaan xusuusinayaa yahay barnaamij dhexdhexaada oo aan dhinacna la socon waxaan ugu talagalay in ra'yigiina aad ka dhiibataan sidaad u aragtaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo inoo soo nahay inay tahay dal aan ammaankiisu isagu iskii u gudan balse ciidamada shisheeye ay sidoo kalena yihiin kuwa ammaanka dalka Soomaaliya qayb lixaad ka qaata iyagoo dagaal kula jira kooxaha ay ka mid yihiin Al-Shabaab intii doogsoonahayna meelo fara badan oo ay Al-Shabaab hore u haysatay haatan taageeradii ay ka heleen ciidamada AMISOM ay Soomaaliya u suurta gashay in ay nabadi ka dhalato meelo badan ku soo dhawaan kulay khadka telefoonka hadii aad ku jirto magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso barnaamijkana waa barnaamij gaar ah raayigaaga oo kaliya ayaa ku soo dhawaan kulay magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso waan ku maqlayaa magacaaga magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso soo dhawaan walaal magacaaga iyo halka aad ka hadlayso si fiican ku maqlayaa yaan si fiican maqlaysid waxaan jeclaysid khadka waan ka xumahay waxa laga yeenaa meel fog soo hadlayso xusuusnow barnaamijka marka aad soo hadlayso inaad ka fogaato televisionka hadii aad ka daawanayso oo aanad isku dayin inaad kala socoto khadka laynka telefoonka oo kaliya saas ayaan isku maqli karnaa hadii aad ka hadlayso khadka telefoonka oo kaliya si fiican isku maqli doonaa ku soo dhow magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi soo dhowaan kulay magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso walaal walaal Soomaaliyeed way magacaaga jecel la inaad ii sheegto adigoo mahadsan way Soomaaliyeed waxa uu bartantaa ah magacaaga adoo mahadsan may magac maray inaan sheego waxa uu ahaa tikirka gaal isbanaaya way marka magacaaga meed la baqaysa in ray aadid ka hadlo waxna ay gaafay taga flagaatayn ma ila kama qabo waxa sheegaya badan baan garanayn way soo dhow way adaba sigaadii saxar u yahay la way soo dhow anoo sigaadii hadan ka dhig ah walaa ee mushinka wataa iyo kalaga keenayo ahay ma dareer iyo labadii dhagood wadan kuma kuu la biinayo la hoojinayo ilaa raysa wasaaray la biyo lagu dambeeyo lugta luqunta ninka madaxweynaha sadex ila baarlamaanku waa joogeen ana kama ay qaban marka hadda diyaar waxay u yihiin xoogaa jeebadahooda ay malaha hadda ka garteen wixii ay isugu jireen bay malaha hadda sugahayaan laakiin dad iyo dalmina dal iyo dad u danaynaya mar hore wax ka qaban lahaayeen arrintan aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahadnaqaya waxaad ii sheegtay inaad cidna aflagaadinaynin haseeta waxaad imikana sheegaysaa inaad ku eedaynayso xubnahaasi inay lacag doon yihiin magacaagana imaan jiray walaal waxa weeye waxaan uga baranay un baa noocaas ah way marka adigu xilka qaadista waxaad aragtaa inay tahay tuu jeedo kale marka maya jeedo kale haday ahaan lahayd daacadnimo haday ka ahaan lahayd sida ilaahay ugu ooyay ninkaasi duu waajibkiisa uu gudan waayo inuu gudan waayo waa xaqiiq ay uga qaadahayaan waa sax waana soo dhaweynay inkastoo la rabay inay mar hore dhacdo ummada Soomaaliyeed wada sugeysay isbeddel muuqan kara waddankan qof ka keena in xilkaas uu qabto aad baad umahadsan tahay in hadda hadday un tii un rootinkii un hadday tahay hadda waa la arkay kolley meesha ku dambaysto ama sigada sacadda
Soomaaliyeed baa fuun noqon oo dadkaas wixii awl lagu yaqaanay ku soo caan bixin isla waqtiga ay qaadin ama wax ka bedelan bay keenin aad baad u maasantahay waxaan kaaga mahadnaqay raayigaaga iyo kulli qof walba xurbur raayigiisa u yahay barnaamijkan ma aha barnaamij ku talagalay in ku cabiro hase ayatay waxa xusuustaan in ay inaga reebay yihiin wixii aflagaada waayo uma inaan talagalin cidna la aflagaadeeyo cidda xilka laga qaadayo iyo cidda xilka ka qaadaysa laakiin xor waxaad u tihiin inaad cabirtaan bal waxa ay ku salaysan tahay inay xilligeedii tahay iyo in kale qof kale ayaa khadka ku jira magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullah qoraal waa ku salaamayaa waa kaa qaadsa adigu barnaamijkan ku xiriirinaysa iyo tvga qiimaha leh way qaayaha intelson t v aad baan idin soo dhaweynayaa haddii horta magaceedu waa Nadiifo Cali Nadiifo Qaran London ayaan kaala hadlayaa walaal Nadiifo way Nadiifo adigoo isoo gaabinaya raygaaga bal sida ugu kooban maxay kula tahay ma haboon tahay mise ma haboona walaal waxaan u jeednaa in wax qaldan uu mooshinka kani uu yahay mooshin qaldan waan u jeednaa horumarka dalka hooyo ama dalkeeni ka socda waa u jeednaa baal dahaba ayuu mudanay madaxweyne xasan sheekh maxamed baal dahaba ayay shacabka soomaaliyeed ka qoreen wanaagu uu sameeyey waxyaabaha uu qabtay si fiican kuma maqlayo codka telefoonkaad madan yara liito laakiin waxaan ku weydiin lahaa codkaaga maaha si fiican kuma maqlayo laakiin inaad igu sawaxaan u gudbi doonaa daawadaha kale magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso haye way raallihow boqolkiiba boqol telefoonka waxaan maanayaad gacanta ka hadlaysaa lagayaa mobilka horta anigu boos si fiican kuma maqlaynin barnaamijkana wuxuu ku salaysay rayiga dadweynaha waan usoo noqon doonaa rayiga dadweynaha lakiin waxaan doonaa mardhow inay ira dhex geliyo bal madaxweynaha galmudug waa Cabdikariim Xuseen oo aan goor dhowdii soo gudbin doono laakiin khadka telefoonka ayaa bal waxa ku jira qof magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso ku soo dhowo asalaamu calaykum walaal naxlay ma cabdalla waxaan joogaa yuusay walaal anigu waxaan u arkaa walaal u arkaa mooshinka madaxweynaha laga soo maanta laga keenay inuu mid qalada yahay marka beesha caalamkii haddii madaxweynuhu tamid waxa qabtay lama oka oo dalki maad tahay meel xigeeli yaalla baarlamaankuna dhibaatada isaguna waa lamid madaxweynuhuna waxma qaban baarlamaankuna waxma qaban marka laakiin maanta beesha caalamku waa la yaabaysaa afar sanadooda madaxweynaha loogu talagalay sanad keliya u hore sanad kaa keliya in la daayo oo hawshiisa dhamaysto ayay ahayd ileen saddex balaamasad bay hideen haddana madaxweynaha mahiibayna caalamka meelay wax arrintaasi ka socoto ma laha waatay marka in la daayo madaxweyne maanta la daayo sanadkiisa in laisgu u dhamaysto ayay ahayd baarlamaankunta iyaga eedeyneen baarlamaanku waxba may karin dalka soomaaliya waxba umay karin macaash bay qaataan kuraasidooda guryahoodana waa iska fadhiyaa marka iyaguna ee dabarkooday leeyihiin isaguna ee dabarkiisu leeyahay marka dalku meel xunbu maraya meel ma arkaysa masaakin laga caawiyo ma arkaysid meel horumar ka socda ma arkaysid dhakhtaro ma arkaysid iskuul meel ka foana ma arkaysid wadeen hadalkiisaba balse meeshaad arkidba wax calash ku xanuunlaakiin baarlamaanku halakiisu leeyaaad baad u maadsan tahay sidoo kale waxaad arkaysa muuqaalo dhex taala oon idin soo qaadnay waa meelo ka mid a makhayada ku yaala magaalada Boosaaso oo ay dadku ku hadalhayaan haddii aad isweydiisaan maxay usoo dhexgaleen muuqaaladaasi barnaamijkan maaha dhinac ciladeed hase yaatee waxaan nagala jalaysanay bal inaad sidoo kale tusno dadweynaha oo iyaguna dhinacyagana dhinacooga ka doodaya farsamadu hadday suurto geliso waxaan jeclaan lahaa inaan soo daayo madaxweynaha galmudug waa Cabdikariim Xuseen oo isaguna arrintan dhinaciisa ka hadlay waxaynu soo nahayna siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa aad moodaa in ay beryahan dambe madaxweyneyaasha maamul goboleedada laftoodu ay yihiin kuwa aada codkooga miisaan ugu dara aan soo dayno lase khadka telefoonka ayaa waxaa ku jira qof kale magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso aha waa London soo dhow walaal waa London waa Cabdi Cabdi waa Cabdi Qandiid Cabdi Qandiid way soo dhow Cabdi Qandiid marka walaal mooshinka laga keenay madaxweynaha waxaan u aragnaa waxaan u aragnaa wax khaldan wax khaldan oo ah dowlad war dowlad xuna dowlad la-aan bay qaantaada leedahay ha laga daariyo daska lagu wado ninkii rabaa inuu dooro dowladnimo noqdo ama doorasho uu rabo inuu galo
هينا هالسكتو وقت جيسة هدو وقت قوانا يا مركز عرتينا لكن اللي يريد هذا كان وأنا ومفل علاج وي أدبا دو معسنت هاي وقت رأيقا وحاو رأيقا وحاوي ولا الواء معسنت هاي نفسي هاي وحاوي إنه وقت جيسة لما يستو نيكي وقت قوانا مركز وصومالي وشو يستاذو واتي أنا ما أنتي، أنا ما كأجمع هالنقطة. يقف كلا ينفصل الصين دونا، لكن ولي واحد البنا يا قيبتها المدحوي لها قل مدق وجوردو وديسو دين دونا هدي على رهضة يا رتشينين ديسو قبلنه وعبد الكريم حسين ويسقونانو بالرئيس أو كتريو. أرنتنا وحي جودة هم بحصيصة سوماليا دولة فدرال كي سوماليا أي وحى أي أد لوحظة أي وح مهمل مريض دونا. خدك تلفون كقف كلا يا كشرة مجاعة يرايجا جسده ويهاي أرنت الله حديد حلك قادس تسيد وركتا شو دوا بقولي هلاو وانكو مقلي يا كسر دوا مجاعة يهلك تكسر هذا ليسو السلام عليكم مجاعة هو يسوع مريض مجاعة يتشلان لنا دي شيء تقدر تقول ما أصلا وحن كسر هذا يا ودنك UK واي aan sidaana arko raayigeega waxa weeyaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulligood waa isku mid midkoodna waxa ma qaban hase yeeshee madaxweynuhu hadda waxaan u arkaa inuu maxaytay u qaldan yahay xilkana laga qaado waatay sababta oo dhigaysa waxa weeyaan madaxweynuhu aan maamul goboleedada dhulka laga dhisayo qaarna uu taageeraa oo uu sacabtumaa qaarna uu diidaa iyagoo isku mida oo kulligoodba isku sharciyad wata wadankana loogu talagalay inuu maamul qolo walba maamul sameysato yacni magaalooyin walba maamul ay sameystaan oo iyagu ay ismaamulaan dowladduna ka dhaxayso marka mooshinkii hore laga keenayna sax buu ahaa hase yeeshee xildhibaanadu iyaga marba dhinac u dilaama oo maxay ahaytay aan daacadka ahayn een maxay tahay horumarka wadanka marka to soo gaabeyo madaxweynuhuna waa adoo raali ah waxa aaminsan tahay in xilka een la meel mariyo mooshinkaasi aad badan maasan tahay een aad iyo markaa een raisul madaxweynuhuna saddex raayiga siiyo een aad badan maasan tahay iga raali ah boqolka bool laakiin dadweyne badan baa khadka ku jira een sidan horo balan qaadina waxaan doonayaa balan dhinaca siyaasiyinta kala duwan ilaa hadda intay noo suurta gashay inaan ogaano madaxweynayaasha maamul goboleedada Soomaaliya ayaa waxaanu haynaa waa Cabdikariim Xuseen oo isaguna si nuxurnay hore uga tirsanaa dawladda lafteeda wasiirna hore uga soo ahaa waliba wasiirka arrimaha gudaha bal raayigiisa iyo sida uu arko xilka qaadistan bal inuu idla fikir noqdo iyo in kala wan isku soo noqon doona marka ugu horeysa aynu daawano Cabdikariim Xuseen Guuleed madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay mooshinka dhawaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo sheegay madaxweyne Guuleed in xilligaana aysan habooneyn in mooshin laga gudbiyo madaxweynaha dawladda Soomaaliya waxana uu jeediyay mudanayaasha baarlamaanka dawladda Soomaaliya in arrinkaasi dib u eegis ay ku sameeyaan xansleenay maanta kuma habooneyn munaasabna kuma ahayn in mooshin noocaas oo kale ah la keeno una maleyn maayo arrintaas inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ba ay maanta maslaxa u tahay ma u maleynayo waxaan u soo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed in arrinta ayada dib u eegid aad u weyn uu ku sameeyo in arrintaasi loo dareemo loona garto in maanta isu ku habooneyn isqabqabsi hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka in isu ku habooneyn in dalka marxaladda iyo duruufta uu marayo looga turo arrimaha noocaas oo kale looga turo Mr. Guuleed madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug ayaa dhinaca kale ka hadlay doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland waxaana uu ka degay dhibaatooyin ka dhasha doorashadaasi in doorashadaasi aad looga taxadaray inaysan keenin dib iyo mashaakil deegaankaasi ka dhaca iyo mid guud oo dalka siyaasad ahaan carqalad geliya in aad looga fiirsado maxay raasiyad ogtihiin baarlamaanka Jubbaland dhismihiisi dareenna aad iyo aad u tira badan ayaa meelo kala duwan ee Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo Jubbaland ka mid ah ayaa ka soo yeeray ayagoo dad badan oo deegaanka Jubbaland ka tirsan ay tabanayaan oo ay leeyihiin qaabkii awood qaybsiga iyo qaabkii cadaaladeed runtii waxba ka si ah ay leeyihiin waxaan isleenahay marka ayadoo dhawaaqyadaas kala duwan iyo dareenkaas kala duwan aanan tixgelintoodii la siinin
هذه روسي نقاجية أو دورشة مدحوينة هي اسم حكومة روسي نقاجية أرمي دب هنتي كنتا أيام سلين نهاية هذا الكلام يوم مدحوينة دولة جبلات كجلمد عبد الكريم حسين جبلات كشيء جاي مناسبة حالي تولقو قبته مجال دعادة قبل كجل جدود تاس ولقو سوروينة جاي سفير كهرباء سومالي وفدي ودن ككية أمباسطور محمد علي نور أمريكا داير فارح أحمد تيفيغا كالسن عداد عبد الكريم حسين قولاد مدحوينها دولاد قبلات كالمدوغ اياكها اللي حوينها مامل قبلات كالمدوغ وعبد الكريم حسين ويساقونا عدكي سكو بيريي دادك كسوهر جيدا سياسيين تاوليبان الراهد كسوهر جيدا حلق قادستا لغو سمين ايو اما بايسو جيديين حبنها بارلمان كسومالي كاترسن ومدحويني حسن شيخ محمود ويدون يعني إن حلك كقادر أركتيكلي دوين بعشرة صدقلا وحاو كذا هلا بدينا عايو إن جوبلان دورش ذيك العضي مانتا أو يسوي لفتي سوار كأنه تاي أريمين أو كم بمهين سن تن حلك لقى قاضيو يسدو ونعي عطكي مانتا لقى قاضي إن لقى قاضي إن جوبلان كالعضي خدك تلفونك يعني مركل اللي تكسر دوينا يا دوينها يرأي جو قبل سيا أيه دوارك تانا رنتني سوماليا ممريسا ميل سند مدحوينة وغهري إن حلق لغا سيقادة مدعسب لو دورتو سوماليا سيه سياسيا هان بيسكي حاجين كرتا حالة دنوعنا خادك تلفونك هيد كجرتا مغا عاقا إيا هل كاتك سوهاد لسيك سودو برامج ماكولي هلو سودو لال مغا عاقا أضو ماتن إيشيك هلو سيفي عمكو مغليا مغا عاقا إيا هل كاتك سوهاد لسو هلو مغا عاقا إيا هل كاتك سوهاد لسو إيشيك أضو ماتن ها هلو waa kuma qalay soo dhawow barnaamijka iyo ku jirtaa khadka ku soo dhawow ha wala waxa kugu soo noqonaya iga raaleew een waxaad moodaa in aanad imaqleen waad ku celcelisay dhowr jeer een barnaamijku waa barnaamij idin furan khadka telefoonka marka aad soo gashaan waxa isku daydaan inaad ka fogaataan hadba aalada TV-ga ee aad ka daawanaysaan barnaamijkana waa barnaamij kaara oo aan ku eegayno sida aad aragtaan xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya waa dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo aanay u xarin muddo saa u dheer marka loo eego xilka qaadista la soo jeediyay magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso khadka telefoonka ayaad ku jirtaa ku soo dhawaan kulay barnaamijka bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh walaal magacayga waa xasan barre waxaan ka kala hadlayaa waddanka ingiriiska gurigiisa xasan barre waa la socday aan si walaal barnaamijka ka hadlayso horey waxaan aanay suuxufi muddo badan ka shaqeeyay saxaafadda kuna taqasoo dhanka sharciyada aan waxaad ognahay Soomaaliya xaaladda walaal ee maraysa maanta Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waa binaadar uu qabsan karo wana fahmi karaa xilibanad ka keenay mooshinka hadii aad dib u fiiriso walaal waxaad ogtahay inta maanta mooshinka soo qortay waxay soo qabteen jabhooyin hore waxa hayeen muhaafid maanta waxa muuqata jabhooyin inay talheen waxay noqdeen mucaarad marka walaal Soomaalidu dan uma aha in lagu jiro xarig jiir lagu jiro mar walba oo laga soo bilaabo square 1 waxaan ognahay xildhibaanada muusika maanta keenay waxa u dheer in aysan jagaheyn waxaan ognahay in ay la socdaan oo ay la shaqeeyaan oo ay dhaqaale ka helaan wadamada shisheeye halkaan kugu yar qabtoodo maadsan waruma hayno taa eedaynta leedahay inay wadamo sheeyeen aniga cadeymo helana waxaan ahay investigative journalist waxaan tahay media ka shaqeysaa anagu waxaan ahay suxufi wax baara waan ognahay dadka ka dambeeya Soomaaliya inay hoos u marto mar alaala dhaxilana xilbanaanka keenay mushka maanta walaal waxay ka biidiyeen horumarkii gobolada dhex ka dhacay iyo Soomaaliya meelo kale ka mid ah waxa fiican aniga og walaal marka xoolo baahay saxaafad ahaan cadeeyo roolkiina dadka u sheega waxa saxda ah waxaan ku garanayna fikirka aad qabtaan ee khaldan ee hadda umada ugu marhalaabay aad baad u mahadsantahayeen waxaan ku xusuusinayaa anagu dhinacna ma xigno waxaan jecel dadweynaha inaan aragtida kala duwan soo deyno haddii aad aaminsan tahay in xilka aan laga qaadi madaxweynaha qaar sidaad oo kale oo muwaadiniin aaminsan in xilka laga qaado waxaan ku xusuusinayaa sidaaba in Soomaaliya ay tahay dal gabi ahaantiiba hela gacmo shisheeye iyo lacag shisheeye waxaana ku xaqiiqaa in Soomaaliya maanta inta ciidama ee shisheeye jooga marka taa shakhsi ahaan u gaara xubnaha soo dhigay baarlamaanka cadeynta inta adeer soo gaarsiisana way halkeeda laakiin maan midan waxayna maaha khadka telefoonka ku soo dhawow baan ku leeyahay barnaamijkan waa barnaamij idin furan dhamaantiinba kuna soo dhawaada waad ku jirtaa khadka magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso oo mahadsan salaam aleykum waxaan ka soo hadlayaa
wax badan u soo qabtay wax yar oo u dhiman maadaay hal sano iyo wax la mid u dhiman tahay in loo kaajo waqtigaas waa qodob qodobka labaad oo ka baqaha wax ah inuu dalku dagaal qabiil iyo dib u galo waqtigan xaadirka xaaladaas hadii la fadhigeliyo xaaladda Soomaaliya waad ogtihiin xaaladahedu ma fiicna ciidan maadsanid wanka raalle oo boqolkiiba boqol waxaan jeclay inaan dadka wada gaarsiiyo laakiin dee haddii soomaaliya madaxweyne xil laga qaaday hadduu dagaal sokeeyo ku dhacayo aada baabay soomaaliya halis ugu jirtaa bay la tahay barnaamijka waqtigii aan ugu talagalay oo ah gebogabo ayaa balse khadka telefoonka ayaan jeclay inaan siiyo qofka ugu dambeeya haddii uu ku jiro barnaamijka ku soo dhowaan ku leeyahay barnaamijka magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso soo dhow waad ku jirtaa khadka halkeed ka soo hadlaysaa magacaaga adigoo mahadsan kor u qaad codkaaga waalaykum asalaam soo dhowo baan kuleeya codkuna kor u yar qaad walaalo waa dhowhay waa ku salaamaya adiga iyo daadihiya barnaamijka iyo kalsan t v aad iyo aad marka labaad haddaan ka dhiibta ra-yigayga xilka qaadista madaxweynaha soomaaliya mooshinka laga keenay xilligan waxaan u malaynayaa inaanay ku habboonayn waatay waayo waxa u haray sanad keliya hal la qabto waxyaal la qaban layskuma hayo halkii laga soo istaadhayna waa loogyahay halkay maraysana waa loogyahay waxa harayna waa wanyaar anigu waxaan kula talin lahaa baarlamaanka soomaaliya iyo wixii maxaan sheegaa mas-uul ka arrimaha inay u sugaan madaxweynaha sanadka u dhiman waatay aad baad umaadsan tahay ra-yigaaga weeyaan sidaan horeba u sheegay barnaamijkan waa mid idin wada furan buu ahaa dhammaantiinba ra-yada kala duwan qola kooxdiina leh ha laga qaada xilka iyo kuwa le yaan laga qaadin intaba barnaamijku waa idin wada furnaa hase haatee waxaan rajaynaya inaynu dib isugu kulanno mar kale barnaamijkan mid lamid a intaas ayaan jeclay barnaamijkan aan kusoo koobo waxaase naga xusuus mudane in barnaamijkan iyo televishinkan kalson t v aanu ahayn midna dhinacna u xaglinaya isla markaasina balse uu yahay mid u noqonaya madal ay ra-yada kusoo gudbiyaan dadweynaha kala duwan ee soomaalida geeska africa dabcan soomaalina waynu ogsoonahay xaaladeeda halka ay marayso iyo siyaasadaha ka jira guud ahaanba geeska africa iyo wadamada kala duwan ee ay yihiinba aad baad u mahadsantihiin intaan diba kulmi doono dhammaantiinba barnaamijkan oo anigu cabdilahi maxamed cali idiin soo gudbinaya iyo bahda kalson t v oo ugu horeeyo saadiq waxaad ilahay intaan diba kulmi doonoba waxaad ilahayna ahay sidaas iyo meelaad joogtaanba nabadgelyo